daawadayaal ku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad magac cusub tahay subscribe saaro. Gambeel ku fur oo daa wararkii ugu dambeeyey waxaa laysla dhexmarayaa in durdur media la jabsaday, isla markaasina ah durdur media janaalka ugu weyn magaalada Muqdisho, isla markaasina fuyuuskiisa cirka u baleelay aadna dad aad oo imanka youtube le ah ay kasoo qalin jibiyeen, maadaama oo macalin xasan toob isla markaasina dad badan halkaasi ku abuuray ayaa waxaa la leeyahay xalay. Fiidkii hore ayaa waxaa ka tagay dhalinyaro sida ugu horeeya nidaamiya fanaanka da'di yaraa iyo wiil oo laga soo waday qeybaha derbi jiifka ah lagu magacaabo Abdidoon, kadib xalay sakhdiga dhexe masaaka waaberiga waxaa lagu toosay durdurmeedii oo hawada ka maqan. Hase ahaatee channelka ayaad sawirka gadaal ka muuqda ka arki doontaa markii aad durdurmeedii group ku qortaan. Wuxuu leeyahay channelkani access ma ahan oo iminka lama gali karo, sidaad aragtaan calaamad guudan ayuu soo saaraya. Hase ahaatee waxaa laisla dhexmaraya in la dhacay iyo inaan la dhicin durdurmeedia. Hase ahaatee warar xog ogaala ayaa waxay sheegayaan in youtubeleyda ay u tashteen, isla markaasina ay doonayaan gabi ahaanba inay hawada ka saaraan. Haddaba waa sahlan tahay oo youtube-ka maana la xirin, oo haddii la xiro oo macnaha temporary la sheego waa si ku meel gaara loo xiray, ama disable haddii la dhihi lahaa youtube-ka waxaa la oran lahaa markaas waa dhanka shirkadda. Laakiin access ayuu leeyahay janaalkan, access ayuu leeyahay, laakiin how to fix haddii lagu sameeyo waxaa laga yaabaa inuu fiicnaan doono. Hase ahaatee xiriir aan la sameynay xasantoob ma aynan noo suuragelin inaan bal aan weydiino qaabkii loo xiray. Hase ahaatee mar kale ayaan ku celinaynaa xasatoob, inkasta oo mashquulsan yahay. Haddii aad maqlaysaan sameecadda ayaan furayaa si aan mar kale qadka ugu waco xasatoob aan u wareysano bal qaabka ay siday wax u jiraanbo. Hase ahaatee saad maqlaysaan wuu dhacayaa. Waxaa laga yaabaa inuu aad u walwalsan yahay ama aad u naxsan yahay, isla markaasina channelkan uu ahaa noloshiisa maadaama uu wax badan ku maaraynayay. Ilaa imanka wax wara lagama helin sababta ay u dhacday arrintaasi, laakiin waxaa la ogaan doonaa kol haddii uu xasan ay soo hadlaan. Ha ku sirminaha markii aad durdurmeedia qortaan, dad badan ayaa furtay. Xasan taleefkiis waa u dhacayaa laakiin ma qabanayo, waan wareysan lahayna oo waxaan dhihi lahayna qaabka ay wax u dhaceen waa sidee. Hase ahaatee waa wax laga naxo, nin walaalkeen ah isla markaasina cadow badan yeeshay oo dhalinyarada reer Muqdisho dhammaantood cadow ay ku noqdeen inaan iminka arintaas ay ku dhacdo aad ayaa ugu xunnahay daawadayaal. Hase ahaatee qodobadaynii siyaasadda haddii aan galno, qodob xiga ayaan galaynaa daawadayaal ee nala joogta.